فبابا ay ku tiirsadeen dadka iyo dunida ayaa ka daay magaalada muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalkeena xilli bilahi ugu dambeeyay ay ka jireen dalkeena Soomaaliya abaar iyo biyo la'aan daran sugaal macalin ayaa warkana inoo faahfaahinaya ayadoo labadii sano ee la soo dhaafay guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada muqdisho uu ka jiray kulayl daran oo ka yimid abaaraha ka jira dalalka geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa saakay waxa qayb ka mid ah magaalada muqdisho ka daay roobab lagu dirsaday roobkii ka daay magaalada muqdisho ayaa biyo dhigay laamiyada magaalada iyo harooyinka loogu talagalay biyaha ka soo hore wadooyinka inay ku aruuraan waxaana qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xamar oo inala hadlay soo dhaweeyeen raxmada alle xirsigu taala hiraabe taaka daay si fiican baa loogu hadda kulaylka magaalada ka jira berigu waa roonahay ilaahay mahadi saqayr ilaahay annuy magacaygu waa maxamed cali gaab waxaan soo tagay tabeelaha tabeelaha wax roob ay ku mid in magaalada muqdisho ay ka isku tarar soo bilaawdo ilaa magaalada muqdisho aan hadda waxaan joogaa hooyooyinka magaal muqdisho roob yaraana ayaa ugu daay waxaa alxamdulillah kulaylkii alxamdulillah qabowba noogu bedelmay alxamdulillah ilaahay taas maxadaas iska leh haddana ilaahay waxaan ku baryayna roob weyn oo abaaraha jira soomaaliya looga baxo ayaa hadda ilaahay ku sugaynaa waxaan degalaha degmadooda dir saaki alxamdulillah waa berigii roob baan noo daay alxamdu roob waxoogaa aan ku dirsanay alxamdulillah waana soo dhaweynayna raxmadaas rabbi aad iyo aad kolleyb waa bilow kolleyb roobabkii oo gu'a san qiyaasaayo curshadiisa bilaabatay insha allah alxamdulillah xoogaa waxaan dareemaynaa nacaaw macaan guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jiray abaaro saameeyay dad iyo doonyo waxaana meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya laga soo sheegayaa inay ka curteen roobabkii guga sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho